بسم الله الرحمن الرحيم magacay waa Cabdunaasir Aadan Cismaan waxaan deganay magaalada Hargeisa waxa ay ku dhacday arin aad iyo aad u culus oo aan binaadanka ku dhicin waxa ku dhacday in aan horo maqan taas oo imkan qaadi kar lahayd aanan dhiman geeriyan nolol midna lahayn anoo bar hore iska dhintay qaadan lahayd hooyaday wadanka Sweden ku nool ayuu yiri ayuu Abtigay oo hooyadayna Abtigeed waxa uu fudaydiyay sidii loo dili lahaa waana loo dilay waa dhacdaad looga hadalhayo magaalada Hargeisa caasimadda Soomaaliland waa wiil uu fal naxdin uu ku sameeyay hooyadii sinaabtigeed Cabdinaasir Aadan Cismaan aabe male hooyana male walaalo la dhashayna male adeerro aabihii la dhashayna male hooyadii soddad ugu dambaysayna kansar ayay u dhimatay haddaba Cabdinaasir Aadan Cismaan ayaa waxaa falkaasi naxdinta leh oo madaxaagu diidayo kula kacay Abtigiis oo ah hooyadiis inaabtigeed Allaha u naxariistee haddaba Cabdinaasir ayaa warbaahinta la hadlay gaar ahaan warbaahinta magaalada Hargeisa caasimadda Soomaaliland waxa uu Cabdinaasir ka hadlay falalka naxdinta la isdaba jooga ee uu kula kacay Abtigiis oo ah hooyadii inaabtigii waa sidee hadalka u dhigay haddaba maxay tahay falalkaasi naxdinta leh ee Abtigiis uu kula kacay barnaamijka ayaynu ku daaqadaynaa iyo weliba sidii markii hooyadii uu kansarku ku dhacay uu ugu fudaydiyay in la dilo isagoo ku nool waddanka UK hooyadiina ay ku nooshahay waddankaasi Sweden haddaba sheekada ama qisada barnaamijkan Cabdinaasir ayaynu barnaamijkan maanta aynu ku daaqadaynaa haye sheedaa wadaynta inaan barnaamijka ugu dagalin haddii channelkan ku cusub tahayna subscribe saar asxaabtaada la wadaag soo dhawaada barnaamijka afar iyo labaatankii saacadood u dambeysay waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsaday muuqaal laga dheehan karay dulmi ehelkiisu u geysteen muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeisa caasimadda Soomaaliland Cabdinaasir Aadan Cismaan aabe male walaalam la dhashayna male eedooyin aabihii la dhashayna male adeerro aabihiis la dhashayna male waxa uu yiri hooyaday oo cid ugu dambeysay kansar ayay u dhimatay weliba in la dilay oo Abtigay oo hooyadayna Abtigeed ayaa fudaydiyay Cabdinaasir Aadan Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri waxaan deganahay magaalada Hargeisa waxa igu dhacay buu yiri arin aad iyo aad u culus oo aanay bini'aadamka ku dhicin waxay ku dhacdayna aanan hore u arag buu yiri waxaa ii dhaantay buu yiri inaan iska dhinto hooyaday oo dadii ugu dambeysay jabuuti ayay ka dhooftay buu dhahay waxay gashay waddanka Suudaan ee qaaradda Yurub hooyaday muddo 10 sano ah markii ay ku nooleyd waddanka Suudaan ee ay joogtay waxaa madaxa ka haleelay kansar kansar ayaa madaxa kaga dhacay buu yiri hooyaday kansarkii ayaa ku sii batay oo ku sii xoogaystay kadib hooyada ehel ayay u baahatay iyo cid daryeesha kadib markii nin abti ah oo hooyaday ilmo abti yihiin oo degan waddankaasi UK gaar ahaan magaalada caasimadda London lala xidhiidhay ayaa wuxuu amray oo saxeexay in la dilo oo loo raaxeeyo hooyaday sidii ayaa irbad loogu dilay buu yiri anigu aan waxba ka ogeyn waxba aan kala socon layna sheegin maadaama ahaa wiilkeedii kaliya ahaa ee ay dhashay waxa uu dhahay Abtigay oo hooyaday inaabtigeed ee kii fudaydiyay irbadaasi loogu raaxeeyo looguna dilo hooyaday ayaa isagii waxa uu yimi buu yiri magaalada Hargeisa caasimadda Soomaaliland gurigiisa ayaan u tagi jiray buu yiri markuu iman jiray waagii hore balse markii aan maqlay inuu yimi oo uu soo degay gurigiisa ayaan tagi jiray buu yiri xilliyada waxaan ka cunu jiray waan u tagay buu yiri aniga layma sheegin leelamana socodsiin in hooyaday isagu u fudaydiyay
in irbad lagu dhufto sidaasina loogu raaxeeyo waa sidoo hadalka u dhigay. Waxaan la joogay jiray buu yiri markuu yimaado Hargeisa ka soo dego laba bilood. Xaafadiisa ayaan ka cuni jiray buu yiri maadaama uu ahaa Abtigay oo ah Hooyadayna Abtigeed. Markii aan maqlay buu yiri inuu yimi ayuu ii yeedhay. Dhimashada Hooyadayna muddo bilo yar dhow ayaa ka dambeysay buu yiri. Markii uu yimi magaalada Hargeisa ayuu ii yeedhay buu yiri. Markaan u tegay ayaa laba nin intay qabteen jawaan madaxa lay geliyey kadibna lay afduubay oo meel cid laah ayaa lay geeyey buu yiri. Sanka ayaa wax layga mariyey. Haddaba waa kan Cabdinaasir Aadan oo ka hadlaya falalka naxdinta lahaa isdaba jooga ee uu ku sameeyey nin ugu beegan Abti oo Hooyadiisa ilmaabti ahaayeen. Waa sidoo hadalka u dhigay ee nala yar daawo muuqaalkana lay saar. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Aadan Cismaan. Waxaan deganay magaalada Hargeisa. Waxa igu dhacday arrin aad iyo aad u culus oo aan bini'aadamka ku dhicin. Waxa ku dhacday in aanan horu maqan, taasoo imkaan qaadi kar lahay. Aanan dhiman geeriyo nolol midnaba ahayn, anoo bari hore iska dhintay qaadan lahayd. Waxa igu dhacay arrintaydu ay tahay hooyaday oo dad ugu dambeysay, dad aan lahaa ugu dambeysay, aabba malihi, hooyo malihi, walaal malihi. Hooyaday dad ugu dambeysay ayaa Jabuuti bay ka dhooftay, Sweden bay tagtay. 10 sano markii xaggaa joogtay kansal baa madaxa ka hayay. Kansalkii ayaa ku sii baahay. Dabeeto mid uu ismaamuli karo wada mid Abti oo Ingiriiska degan ay maabti yihiin ayaa amrin la dilo. WhatsAppka wax loo raaciyay, anoo waxba ka ogeyn ayaa isagii halkan yimi. Guri aan ugu tagi jiray markuu yimaado labada bilood uu joogi jiray wax kula cuni jiray ugu tagi jiray ayaan ugu tagi isagoo markaa reerkiisii ka yimi. Dabeetana gurigii markan tegay ayaa leegi qaar inama ay wax isku ino deero mool meherad ugu haya ay u leeyahay ayaa igu yidhi soo fuul gaarigan saldhiga airport ku mid ku soo dhaweynaya gaarigii baan fuulay. Wax alla waxaan ogahay ma jirto. Gaarigii markan fuulay unbaa saldhiga ifti liigay waa la xiray. Wax alla wax laygu xiray ma garanayo. Soo dego qaac bab oo dig oo qol laygu xiray oo tukaanku igu cunay 1 hour markuu jiro dhiigga uu kacay ayuu isaga yimi. Waa la soo daayay naruur aan ku dhashay markaasi waa laga soo daayay ayaa layga qabtay. Halkan layga qabtay meel kastaba laga safanka layga qabtay dhibeel geed layga dhigay. Waa arrin degdeg aan ka hadli karin. Waxa la oran karaa in jir naqas nixdaa samayn karin. Markii saan layga qabto ayaa mid san weyn arrin la diyaariyay buu laga shaqeeyaa. Mid san weyn iyo sankaygii sankiisii la doodo meel bul haya geed baa layga dhigay dabatana. Mililig su'aal kun bay ka dhacay. Wax alla wax laygu sameeyay ma garanayo. Dabeetana waa leehan jabo suruugaaskii baa lay xidho wax yar baa noqday toob jeer wixii ciyaalku daawan jireen oo kale ma garanay waxay ku dhacay. Shaw jinkii igu jiray baa layga qaaday. Waa arrin horo la degay. Waan socday markaan socday ayaan habeenkii meel seexday. Dabeeta waxba ay galay wixii galay hadal iyo waxba dhagaha ka maqlaa. Jinkii hooyaday oon garanay codkeegii oo aan isbedelin iyo laba naagood oo kale iyo nin 4 ayay galay. Iminka waxaan marayaa muddo 4 sano ah. 4 sano iyo dheeraad baan marayaa cid alla cid qaabishay ma jirto. Hooyo malihi, aabba malihi, walaal malihi, caafimaad ma hayo. Habeenkii xitaa ma seexdo 3 saacadood isbuuc celisa maalin hadalkeedaad nasashada. Cid alla cid ii maqan iyo cid iga soo ag wareegtiyo cid aan haystaa iyo meel aan xitaa daryeel iyo guri iyo nolol cid ii qaabishay ma jirto. Ma garanayo arrinka noocaas wax saa u dhacay. Dadka noocaas waxaa ka shaqeeya waa dad miyir qab lagu sheeganayo, mas-uuliyiin lagu sheegayo. Ingiriisku degan ninkaasi waa nin hooyada ilmaabtihiin Cabdiraxmaan Axmed dhigana ayaa la yidhaahdaa. Waa ganacsade halkan meheradu ku leeyahay. Waa nin baalal waaweyn. Waxaan ummadda Ilaahay waxaan ka codsanayaa cidii waxa igu sidii noloshan layga badbaadin lahaa oo wax layla qaban lahaa sidii hore laygu soo celin nasasho goob caafimaad baan u baahan lay geeyay iminka degdeg. Ma nasto nasasho ma hayo, nolol ma hayo, caafimaad ma hayo. Waxa ugu weyn ee daryeel iyo caafimaad iyo nasasho iyo goob dhaqtarayn lay geeyo xitaa wadnaha iyo oksijiin ma hayo. Wadnaha laga garaaca jirkoo dhan baa laga garaacaya, oksijiin ma hayo, caafimaad ma hayo, nolol ma hayo. Kulayl caalo waxaan la qaadi karo xitaa cuntada ma cuni karo xitaa maalintii ma qadayo. Maxaa sababay waxaan oo dhan canugkayga u keenay? Maxaa waxaan oo dhan waxa u dhaceen? Ha la isweydiiyo bal waxa ka dambeeyey. Anigu qof waalan mahayn, mana xanuunsanay nebiga u dhintay calayhi salaatu wasalaam cid la diinaya ma jirto. Waxa noocan ee bini'aadantimada noocan igu sameeyey intan leeg ee bini'aadantimadu waxay meel ka soo gashaa aanay jirin iyo wax lagu sheegi karo iyo wax lagu tilmaami karo.
cid kasta oo mas'uul arrinkan uu taabanaya, cid kasta oo mas'uul meel kasta ay joogto, waxaan ugu baahanahay daryeel caafimaad degdeg ah, daryeel caafimaad iyo degdeg iyo nasasho hurdo ayaan u baahanahay noloshayda, in la soo celiyo aan seexdo ayaan u baahanahay, hurdo ma hayo, caafimaad ma hayo, nolol ma hayo, hurdo ma hayo, waan idinku celinayaa, iga dhab weeyaan, naqasku xitaa igama soo baxayo, cara ayaa imika igu jirta iyo kulayl iyo waxaanan qaadi karin. Bishaara bishaara dadweynow, shirkaddii ugu weynaa dalka Mareykanka ee soo saarta alaabooyinka dabiiciga ayaa maalgashi dhaqaale u furtay Soomaalida, gaar ahaan dadka shaqeeya ee mushaharaadkoodu aanu dhaafsinaysnayn nolol maalmeedkooda kaliya. Haddaba ma tahay qof shaqeeya, waxa soo galana aanay waxba uga soo harin, biilashii ma kugu badan yihiin? Ma ka fakaraysaa fiiga iskoolka iyo jaamacadda semesterkeeda? Kirada guriga iyo korontada walwal iyo walbahaar ma kugu hayaan? Mase tahay dadka shaqooyinka xamaaliga ah qabta balse aan helin dhaqaale ay baahiyahooda oo dhan ay ku daboolaan? Ma tahay qof han leh? Ma tahay qof sumcad iyo sharaf iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaalida? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka adigoo gurigaaga jooga? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkaddan iyo wax soo saarka shirkaddan ay leedahay? Ma tahay qof ku xeel dheer arrimaha ganacsiga? Haddaba jawaabtaadu hadday tahay haa, waxaa tahay qofkii loo baahnaa shirkaddan inay doonaysay. Waa shirkadda ugu weyn dalka Mareykanka ee soo saarta alaabooyinka productiga. Waa shirkadda Forever Living Product. Waa shirkad 173 waddan xarumo ku leh, iyada badeecooyinkeeda u dhoofisa guud ahaan caalamka. Shirkaddan Forever Living waxa ay sheerar waaweyn ku leh shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed, iyadoo xarumo ku leh guud ahaan deegaanada Soomaalida. Haddaba haddii aad tahay qof shaqo doona oo raba inuu maal gashado, inuuna maareeyo guud ahaanba baahiyihiisa, fadlan hore u gaar shirkaddan Forever. Diiwaangelinta shirkaddan waa free, wax lacag oo laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Waxaad helaysaa tababar free oo lacag la'aana. Waxaad maamulaysaa dhaqaale xaddaafa markaad dhammaysato tababarada aasaasiga. Shirkaddan gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah ayaa ka gaadhay darajada manager. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu magacaaba Sacdiya, waxayna ku nooshahay dalka Mareykanka. Sacdiya waxay tababar iyo la talin siisaa bulshada Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhammaan dadka u baahan inay ka shaqaystaan shirkaddan, una maareeyaan baahiyahooda iyo duruufaha adag ee ku gadaaman. Haddaba daawada diyaar ma u tahay inaad adigu si iska ah u shaqaysato, iyadoo ay ku caawimayso shirkaddu kuna siinayso dhammaan imkaaniyaadkaad u baahan tahay? Haddaba fadlan hore u gaadh shirkadda Forever Living Product. Haddaba si aad isu diiwaangeliso una hesho warbixin dheeraada iyo macluumaad kugu filan, fadlan wac telefoonka shaashadda ku qoran, waa lambar WhatsApp Mareykana, ama daawada ku biir websaytka shirkaddan Forever Living. Haddii kale lambarka telefoonka WhatsAppka waa koolgeedaasi waxay u fiican tahay kaadiiga cirandiiga infekshanka xabadda koolgeeda maalinta ugu horreysay iibiyey. Markaan xabad koolgeeda iibiyey kuwaa laba door baysaa noo faa'iida. Waxaan aaminay horta waxaan alaabtan inay soconayso ay baahideeduna taagan tahay mar walba. Alxamdulilah, dadaalku waan sii laba jibaarnay, alaabtii waan sii laba jibaarnay. Dadaalkii ku dhawaad alaabtii waxaan ku dhameeyey laba wiil, laba wiil iyo waxyar waan alaabtii aan kembeliga ka iibsaday aan dhammaantood ku wada iibiyey. Alxamdulilah, faa'iido fiican alaabta wakiilada anigoo si gaara alaabtii uga iibsanaya oo alaabtii si fiican markasta ugu celinayna oo si gaara ugu celinayna baan hal qof maalinkii bishii ugu horreysay hal qof baan qoray kembeliga. Halkii qof shirkadii markaan u sheegay aan halkii qof diiwaan geliyey ku dhawaad $90 oo ku bishinay kembeliga kaa. Wixii anigu alaabteeda aan ka faa'iida iyadu gaar bay ahayd. alaabtaada konton doolarba ka faa'iidi kartaa, cosmetics-kaad iibinaysa, shaacadalaanta iyo saabunaha iibinaysa.